horta hudheelay ku jiraan oo seexdaan. Dadgidaarseexda maaha. Waad kaloo arkaysaa weliba inaga dadkeenna laba qof oo hal nambar oo isugu wada sita waa shaqo. Waad fahamtay soo maaha? Aniga nambarkaygan baan siinaya dhowr qof, laakiin mobilkaana haystaa, lacagtu anigu soo dhacaysaa. Dalkan Suuriyaanka ee madaxtooyadii eeriyada ka dowlsada hay-addu maxay u qabataa? Kow, lixdii gobol ee Soomaaliland hore dad badan oo qaxootay barakacyaala jooga, lixdaa gobol ma wada gaadheen, mise gobollada qaar baa gaadheen. Dadka tahriibay, dhalinyarada tahriibaysa, waxaad moodaa tahriibta iminka inay xoog inoogu soo noqotay. Hadda iminka aad baa dhalinyaradu baxday oo loo guraa. Halkanaana laga kaxeeya carruurta ilaa iyo halka lacagta lagu weydiinayo. Iyagaa sii hogaamiyo isu sii dhiidhiiba ma ogtahay sidaynu ognahay. Waxaan adin iminka sheegtay in hal inan lasoo wado gabadha oo aad ka hawlgasheen dadkii lasoo celinayay. Dadka inaga maqanina way ka badan yihiin. Mid iyo laba iyo saddex bood dee kumaanku may gaadhayaan baa dhalinyarada inaga maqani. Ayaan ognahay weliba aanu si gaar ah kuwaan ogahay oo aan ogahay oo baxay baa jira ma ogtahay. Si maxaa iminka idinka qorshaysan inaad soo celisaan maalmihii hore haddii coronavirusna xidhay oo waqtigaa hore arrintaasi taagnayd xaaladda caafimaad? Maanta maxaa idinka qorshaysan in sidaa aad gabadha usoo celinaysaan kuwa horena usoo celiseen in loo soo celiyo inta gacanta lagu hayo oo laga hawlgalo dhaqaalena loo siiyo deetana maalgelin lagu sameeyo dalkeena dib maaratay wax uga bilaabaan? Meeshan dee siyaasad baa ku jirtaa barkacinta. Hada sidee baynu uga tashannaa ama qaranku uga tashan karaa ilaa dadkii xoolihii laga soo xiriyey $50 way soo qabteen? Markaasaynu qaran ahaan iyo gol ahaanba aynu ugu tashan karnaa ood ka soo jeedin kartaa ilaadaa wax walba oge. Waa wada shaqaynta qaranku ay ka mid tahay arrintan aan ugu joogno. Waa ku raacsanay su-aalaha horood yeesha ku weydiiyeen waxaan si mid ka yar duwan waxaan ogna mandaqadii geeska waxa ka taagan Itoobiya waanu arkaynaa hareerahiina waanu arkay jeerkeena maxaa inooga qorshaysan in allaba inaguma keena haddii meesha wax ka yimaadaan. Qorshaha qaranka ugu dejisan hay-adda barakacyaashii iyo qaxootiyada muxuu yahay? Lo-da ku saabsan hay-adda sidee baa laga yeelayaa? Waa arrin ina xushay, waa arrin ina dhex galay. Dadkeennina waxay isugu jiraan dad baahan iyo dad baahida samaysanaya. Dadka baahan waa dadkii abaaruhu ay xoolihii ka saareen ee markii hore lagu ururiyey tuulooyinka ee u badan bariga. Weliba sanaag iyo sool iyo togdheer bay dadkaas u badnaayeen. Baahi dhaba haysa inaguna ma wada dabooli karno. Iminka lafteedana tabari roob ma jiraan. Waqtigii deertana waxaan filayaa inay dhaaftay. Ilaahay da waqtigu doono wax bixiyaaya, laakiin taynu barana baqdin baa laqaba. Hadda lafteeda intii harsanayd baqdin baa la qabaayo dee hay-adda ku shaqada lun baa taas kulliba ka hadli doontaa. Marka ma in qaran ahaan isu weydiino sideen wax u nidaaminaa mise joojin? Joojinta ma joojin karno. Sideen wax u nidaaminaana waa la isu weydiin karaa. Bulshadeennana dee waynu wacyigelin karnaa, waayo caydhama inagu soo socota. Cid walba taa way arkaysaa. Labada su-aal saas ay isu raacayaan. Su-aasha saddexaad waa dadka halkan dawarsada ee dumarka u badan caruurta sita wadada Suuriyaanka ah. Berigi hore halka waan kaga hadla. Dadkan waan filayaa idinba inaad markaas furi doontaan. Horta hudheelay ku jiraan oo seexdaan. Dadgidaarka seexda maaha. Dad innagaaba guryana u kireeyey raashina u dhigay way diideen.
تعم خاتمة كتير ما في رأيي ويديدي كده لنا وش هذا كريين السحر ما وقرا وحنا نلبيد وادد دق كود نوعي هاي أنا هو مركان إن بدن ويانا ركالة خاطر بدي دوان قليلنا ويديدي أنت بغاري ما وقرا وين رافان السودان بكسر ويني توبي سومري أهل كان مران وصعد صعد روفير صوت ثمان تلقى قارك تم بريق قارك مثلا متكري وي ثمان تودي تاعني بريق من قصب أنت بدل ما هي أنت هوري وحكلو كرا لكن بين قاتسي أنا حتى دت كيني إن النمبر سادة ولا سمستين والله كلامي نوكر ليه هل كرتوني وسوني واحد قالوا أركي سوي لي نجد تكينه لبقف أهل نمبر يسوي كودسته إلا دوانو بان شركة التلسم نوين ويديني وحين نوع حقي تشينا أنا أن كوكان أنا تذكر نمبر هذا بمسي تاني قدومي هو كله بموبل كيسينا هاي استنى نمبر كيسينا يسقى سينا يسقى صار عصا باش كم سوى وشقه وين فهمت سما أنا نمبر كي كان بنسينا يا دور قف لكن ما بالك أنا هيستا العكس أنا يقول صار عيسى حبنا هدول يقصينا يا وجن عصب النقطة شغل بس شغشتو إننا قد تدري سمع لنا أكو شغشتان أريد أتلا سمع إنه حقيقي شيء أنا والله أرجعنا وكان برضه ما كحل ده سنين بيلان ورما هكو يجي ما هكو كودي هبل من أبغى هستنا برضه هذا من قرادوني نينا قبل كاقوني وكم كورونا يا كسي تا إيشو كله تاعي أنا ده قرادو ساكن دعمة أنا مركي ما لكم كذا يا تاسينا واتاس ما في لا يا سؤال صدحاس قبل ما هو ده قاعد وحن في لا يا لبا قبل مو يا لبا يو تمان كلمة إيشو دوا يلبان كورونا من سوى نقادني هذا هو كوضع شخص أغضك سؤال شكرا بحوي ينبع شكتين محاي ذنكا ذنكا قرش يسان تذكر كل السوء علينا برتميدو قادة قف كمركو إسو كوقا عيد دورت إلا السوء علي وما لسوء علي قف قفنا لما سوى خصبه لما سوى خصب كرا إن أنت نواحن وستي إيضا يمتتفي أهلي علي وصور شكتين كو هره بقولال كانوا شيغينا انا ايغا قدسد ان لسو عليو marka cidii iyadu qodsata ayaa lasu celiya qof la soo khasba ma jiro su'aashu u dambayso ahayd arrimaha Ethiopia hadda ka socda maxaa kaga tala jirtaa maxay uga meel yaala arinta madaxweynuhu gudib u saaray gudeen nabadgelyada qaranka هي ديدونا وي كوتشرتا شرط باك الصعدة قرش لاني مشرت كل بقرشة دك عن تلقوا هيا وحي لقي يلي لها إذا ناك بحسنه هي ذكرنا وين جاح المدون تادي لها كده ما كهوس أسوي صعطة ما أنت هل كان وحنا كل قرني دوميها هاي دق حنتجة يبرك عياشة قدومي دوميو وحنا سيي وربحين تيو قرن كو هيي يو واجب كي وغدنيي ايو سفي عن نوغو بلبلاريي ونو سيي ان غدوميو وربحين تاد نسيساي ان شاء الله سيدهدان او قادي دونا انغو او قنعني سيدنا وأنا أقول لك قلوا وينه إن شاء الله وربحين تيدنا وحياة بدن باي مك كل لتبان يو تو بيدن يو حان كل قحون تين فراب بدن يو هولها شعب كي دولة دوا ويبحنا إن أركان هل كي كل مرة يسو أرنتا وأنا أقول بيننا قلوا وينه أنا أقول بيننا إن شاء الله وربحون أحسن أو في عن ودتك كون عام بنصيصي
aad iyo aad baad gudoomiye u mahadsan tahay. Hawlgallada lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.